iyadoo bishaan ku jirna ay kala qaateen labadii beelad ee shaqaaqada colaadeed ku dhaxmartay deegaanada Ceelafoyn jifihii marxumadii ku geeriyooday shaqooyinkaasi ayaa waxaa beesha Yoon Ismaaciil ay qoysaskii shan marxuun oo ku geeriyooday shaqooyinkaasi u kala mariyeen jifihii waxana goobta jifihaasi lagu kala qaadanayay goob joog ahaa uqaal wax garad iyo waayeelka beeshaasi waxaan ugu horeynba halkaasi hadal duco iyo wareejin isku jira ka jeediyay jiif caaqil maxamuud nuux maxamed xildhibaan salabaan yuusuf diiriye iyo oday faatax aadan waxaan ay dhaheen waxaynu isugu nimi shantii marxuum ee inaga dhintay ilaahay ha u naxariisto qoysaskoodiina cawil khayr qaba allah ka siiyo shantii xubnood ee dhintay shantoodii aabe ama adeer ee mas-uuliyiintooda ahayd waxaanu saaka halkan isugu nimi inaanu ku kala qaadanno geelii jifida ahaa ee shantaa marxuum shantaa jifiyada aanu maanta isugu nimi walow aanay noo dhammayn oo weli wax naga dhiman yihiin waxaanu isla qaadannay wixii naga dhimanna inaannu annagu gudahayaga kala sugno wixii maanta joogana aannu kala qaadanno waxaa halkan aanu isugu nimi haddaanu nahay reerka Yoonis Ismaaciil amase Maxamed Sacad inaannu siino shantii marxuum ee naga dhintay ee aanu qolada bahood iyana ay waxoodii la wareegeen annana wixiyaga aanu la soo wareegnay shantii marxuum oanan hore aanna wax u guddoonsiin inaan maanta guddoonsiino jifidaaha sidaa u sheegay jiif caaqil waxaan la qabnaa oo aanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa uguna ducaynaynaa ilaahay wadartayo iyo iyagaba qoladu reerihii ka baxeenba in ilaahay cawl khayr qaba naga siiyo in ilaahay adduunkaa yar wax badan maaha wax qof lagaga samro maaha adduunkaa yar ee farataaga ee agoomihii loo dhiibay in ilaahay uu u barakeeyo oo dab dhagax lagu dhufto ilaahay uga dhigo halkan maanta waxaa la isugu yimi in lagu kala qaato idareys gudihiisa geelii magta ahaa ee shantaa marxuun ee odayaashu sheegeen ka baxayay oo aanan hore u kala qaadan dinaansha awgeed inaannu maanta wixii lahayo ku kala qaadanno wixii kalena aanu ku sugno sidaa la sheegayna waa maqan yahay oo waxbaa maqan wax maqanina mid dalka jooga iyo mid dabadda jooga waa ku maqan yahay geelkeedii wixii meesha yimi watiradaa la sheegay 115 halaada waa qaadanay dhogorta ah 18 lacagta abaa weheliya waxaanu leenahay deejisaakala annana waanu guddoomanay waanuna qaadanay ducadana waa qaadanay geelana waa qaadanay tolkayana wixii ku maqan ama dib ha jireen gud ama gudaha joogeyna ee mas-uuliyiin baa jirta oo u xil saarano awalba gacanta ku haysa arrimaha reerko iyagun baanu ka sugaynaa waa Sidiq Maxamed Aran muuqaal bahiya caalamiga Sab TV Ceelafoyn.